madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dini ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga oo hogaaminaya safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho Alfer Aktas. Safarka wafdiga Turkiga ayaa daba socday xiriiro muddo u dhexeeyay dowladda Puntland iyo Turkiga oo la xiriiray markabka MVC Wall iyo shixnadaha saaran, iyadoo dowladda dalka Turkiga ay la wadaagtay Puntland cadeymaha inay leeyihiin dhammaan hantida saaran markabkaasi. dowladda Puntland oo ka duuleysa cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaanada lagu sameeyay markabka iyo shixnadaha uu sido ayaa go'aansatay in mas'uuliyadda markabka MVC Wall iyo hantida saaran lagu wareejiyo dowladda Turkiga. Markabka ayaa bartamihii bishii hore laga soo qabtay xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Ras Casayr, xilligaasi oo ciidamada badda Puntland ay kusoo xireen dekedda magaalada Boosaaso kadib markii laga shakiyay sahayda hub ee uu sido. markabkaasi oo Puntland ay hore u sheegtay inay baaritaano kala duwan ku sameynayso ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay mas'uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada deegaamada Puntland, iyadoo gaadiidka iyo sidoo kale dhammaan hubka saaran markabkaasi ay sheegatay dowladda dalka Turkiga oo tilmaantay inay ka dejin doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.